iyadoo maanta laga xusayo meelo kala duwan oo caalamka ah. Maalinta gudniinka fircooniga ah ayaa waxaa Soomaaliya lagu soo warramayaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho kulan ka dhacay in lagu soo bandhigay in uu aad u yaraaday gudniinkii fircooniga ahaa ee dalka Soomaaliya. Munaasabaddaasi waxaa warbixinta nooga diyaarisay wariyaheenna Nasteexo Cabduqaadir. Soomaaliya oo mar laga dareemay gudniinka gabdhaha uu hoos u dhacay sababo la xiriira wacyigelin badan oo la sameeyey, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay si soo tarayay dhibaatooyinka uu geysanayay tirada gabdhaha u dhimanayay iyo kuwa u dhiigbaxaya oo uu saameyn uu ku reebay. Sunnaan mar la gudo hooyada sunnaa diiday fircooni igu laba noqday igu afar salaamaa ka qabteen oo itatoshaeenee tutaleena igu guyo. Wax badan ayaa iga soo gaaray, anuunu fadhiisan karino, kaadi karino, mindhicirkii xanuuna socon karino. Gudniinka waa jarjaridii tulitaan lagu sameeyo xubinta taranka ee gabadha, taasoo dhibaato caafimaad u keenta mustaqbalkooda. Ilmihii ayagoo la soo guday oo dhiigbaxaayo, maxaa kuleed xaaladooda halistahay, bil kasta hal labo waa la keenaa istaalka ay soo gaaraan. Waxaan xusutaa adiga sanadkan 18 gudihiisii laba kiis aan refer gareeyay, xamar aan u dirnay, waxba aan ka qabweynanay. Gabdho yar yaray ahaayeen oo loo sameeyey gudniinka fircooniga loo sameeyey. Markii la sameeyey waxaa dhacay meeshii infection ka dhashay istaraljarada dhinaa isku qasmay. Markay isku qasmeen kaadidii mtaqaana meesha ay soo maraysay wixii dhinaa xirmay. Xubintan waxay u baahan tahay qof gynecologist ah mtaqaana specialist ah oo asaga takhasus gooni u leh, si aan waxyaaba muhiim aan loo damage karin. Saas awgeed markii uu emergency la meeyna markaas dhiig kama soconin, laakiin maxaa jiray xagga kaadida ayaa complication kii, markaas saas awgeed waan refer gareynay. Gudniinka oo ah caado dhaqameed xun oo wadamo badan oo Afrika laga isticmaalo, Soomaaliyana ay ku jirto, ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin in haddii gabadha lagu sameeyo uu ilaalinayo sharafkeeda, balse waxuu xadgudub weyn iyo dembiba ku yahay sharciga Islaamka iyo xeerarka caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Kuwa annaga waxaan aragnaa la guday oo fircooni loo guday oo ilmo uur wicil intaa yeesha meel laga weysatay la waayey oo la gudayna, gudniin waxba ma xifdiyo. Qofka waxaa u xifdiya cilmiga, diinta iyo sidooda kale in loo tarbiyeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa inay ka waantoobaan, iskala daayaan. Hay-adda Ifraax Foundation.